waxaan ahay nin lagu magacaabo cabdiraxmaan xuseen cabdi bulxan oo ku magac dheer ina xabad u dhashay gobolka saaxil dhiigiyo dhogor aaminsanna ilaa siiblo lagu celiyo degaankay ka timid ee sanaag saddex sababood ah degaankaasi wuxuu doonayay waxa la doonayaa inuu qayb libaax ka helo dhaqaalaha dowladdii xe ka yimaada iyo dhaqaalaha gobolka ka soo baxa iyada oo ka dad yar degmada sheekh ee cashuurta soo gelisa dowladda dhexe gobolka saaxib ayaa wixii ka soo baxa degaanka waxaa laga cashuuraa sogdheer iyo sanaag hadaradda kadib gorgoraa laga doogsaa marka dadka gobolka saaxil oo ayahooda ka tashanaya waxa ay doonayaan in dub loogu celiyo gobolkii laga keenay iyada oo dowladdanina ay dadka iskama hor keentay markay xoghayaha hoose degaanka ay u dhiibtay reer ka yar boqolkiiba kow degaanka gobolka saaxil oo doonaya in dulqasab lagu muuqiniyo dadka degaanka inay degaan ku aqbalaan oo dhulkooda la boobo dhaqaalahooda la boobo oo hay-adihii caamka ahaa ee gobolka saaxil ay dadka reer saaxil markii xataa ay dowladdii cabdirasaaq xaaji xuseen diiday ka dabargoro dhisto dadkii lacagtooda ku dhisay ilaa cigaal ukusiga ra-iisul wasaaraha gaaray uu dabeetada mushaarada soo furay iyadoo koonfur oo dhabe isku raacday wax kula beriga cabdirasaaq xaaji xuseen madaxa wadan waxayeen ilahay dekedaasi dhisnay laakiin dadka gobolkaasi ay ku dagaalameen inay dhisaan dekeda durub iyo maalba marka dadka hadda kusoo toosay madaxnimada ee aan weligood talin jirin ay barax ku noqotay 200 milyoneer baan yeelanay ee ku ganacsada bila cashuurta degaanka gobolka saaxib waa dad cashuurtooda bixiya qaybiiskooda ka maalaan xoolahooda ka timaada u quura dowladda laakiin dad aan ogolayn cashuur bixiyaan degaanka ma sii noqon karaan gobolka saaxib waa arrin 100% dadka gobolka saaxib ugu badan ay isku raaceen.